waxaa sii kordhaya cadaadiska diblomaasiyadeed e lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda dalka suudan oo ay ku dhinteen ninka badan saddex boqol oo qof toddobaadkii u dambeeyey isla markaasina labada dhinac ayaa la saaray cadaadis ballaadhan kaasi oo uga imanaya qaramadii midoobey maraykanka iyo dalalka leh iyadoo la doonayo in la hergeliyo xabijoojin saddex maalmood a oo lagu xusaayo ciidaha muslimiinta ee ciidulfidriga r s f waxay sheegeen inay oggolaadeen xabajoojin labaiyo toddobaatan saacadood ah sababa la xidhiida xaalada biniaadantinimo waxaase aan jirin wax war oo ka soo baxay dhanka kale ee ciidanka dagaalku ka dhexeeyo xabajoojinta ayaa waxay hirgeli doontaa lixda fiidnimo jimcaha si ay ugu soo beeganto xafladda madaxa ciidamada jenaraal cabdulfataax al burhaan ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in wadaxaajood lala galo ciidamada r s f rajadii ugu dambeysay ee xabajoojinku meel gaada ayaa timid kadib markii xogayaha <muchas> guud ee qaramadii midoobay uu codsaday xabajoojinsi loo ogolaado dadka raydka si ay u gaadhaan meelo ay u qaxaan qaramadii midoobay waxay ka digtay inay jirto cabsiya in magaalada khartuum ay ka qaxaan toban kun ilaa labaatan kun oo qof oo u badan dumar iyo carruur kuwaasi oo ay sababeen dagaalada qadhaedh ee ka socda dalkaasi si aymaan ugu raasdaan dalalka jaarka ee jaad